xaflad ay goobjoogka ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayuu maanta xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda mudane cabdiraxmaan ducaale beyle, isagoo xilka kala wareegay wasiirkii hore mudane maxamed aadan ibraahim farkeeti. wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda mudane farkeeti ayaa sheegay in intii uu xilka hayay uu ku guuleystay arrimo ay ka mid yihiin dib u dhiska xaruntii hore ee wasaaradda, xoojinta xiriirka hay-adaha caalamiga ah ee dhanka maaliyadda, isagoona intaasi kadib u mahad celiyay shaqaalihii iyo hay-adihii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaan rabaa in maanta si gaara ah aan u mahad celiyo dhammaan shaqaalaha maaragtay wasaaradda oo runtii la-aantooda aysan suurageli lahayn waxyaalaha hadda noo qabsoomay oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey aniga iyo wasiiradii ila shaqeynayayba oo runtii hagar la-aana ku shaqeeyey, duruuf adagna ku shaqeeyey. Waxaan rabaa maanta maaragtay inaan idiin hambalyeeyo, runtii guul ayaa taagan tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay aan u mahadceliyo hay-adihii sida gaarka ah aan isugu dhoweyn oo u wada shaqeynaynay. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka mudane cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa sheegay in si daacadnimo ah uu dalka ugu adeegi doono isla markaana uu isagu tusaale wanaagsan u noqon doono isla xisaabtanka. Balan waxaan qaadayaan waxa weeye inaan aan ugu horeeyo isla xisaabtanka wasaaradda, inaan aan ugu horeeyo shaqada iyo imaanshaheeda iyo shaqaynteeda ayaan ballan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa oo kale in aan wada shaqeyno dadka wasaaradda ku jiro. Anigu maihi qof albaabka soo xidhanaya maihi, waan wada shaqeynaynaa, colleagues baan nahay, saasaan ku shaqeynaynaa, saasaan dowladda ula shaqeynaynaa. Laakiin isla xisaabtankaasa hoosta laga xariiqaya, waa la isla xisaabtamayaada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guleed ayaa xusay in xukuumadda ay xoogga saarayso kobcinta dhaqaalaha islamarkaana shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida ay si joogta u heli doonaan mushaaraadkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa si adag uga hadlay la dagaalanka musuq maasuqa isagoona sheegay inuu jiri doono isla xisaabtan dhab ah. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha shaqada la wareegay waxaan kula dardaarmayaa inay ogaadaan hadafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkani inuu ku salaysan yahay nidaam cusub oo loogu yeero isla xisaabtan dhab ah. Waxaa laidinku aaminay xoolaha dalka, waxaa laidinku aaminay canshuur ay u soo dhiideen dad Soomaaliyeed, waxaa laidinka rabaa inaad u maaraysaan sida ugu wanaagsan oo wax loo maarayn karo. Waxaan xasuusinayaa laakiin hadda in la soo gaaray waqtigii laysla xisaabtami lahaa. Ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed inuu macno darro ku baxo. Cumar Xasan Cali.